faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya aabe gabadhiisa ku dilay degmada buurha kabe ee gobolka Bay. Yoonis Duraan Cali ayaa ka warramay. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa aabe gabadhiisa si silca ugu dilay gudaha degmada buurha kabe ee gobolka Bay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Dhacdadan oo ahayd mid aad u naxdin badan, dadka reer buurha kabana hadal hayaan baraha bulshadana aad u qabsaday saacadii aan soo dhaafnay ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii aabe lagu magacaabo Abuukar Ibraahim Cali uu ku dilay halkaasi gabadhiisa Faa'isa Abuukar kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay gabadha iyo eedda aabe qaba. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Faa'isa waxay la nooleed eedda aabeheed qaba, waxaana la sheegay in dood dhex martay labadooda ay sababtay in aabaha loo dacwoodo kadibna uu si silca ah afka lugaha iyo gacmaha uga xiray u geeriyootay gabadhiisa maadaama qol lagu xiray loona diiday waxay cunto muddo maalmo ah. Marxuumaddan ayaa sabtidii toddobaadkan waxaa lagu aasay degmadaas iyadoo shalay arrintaanay soo shaacbaxday. Maariin Maxamed Cumar Cadow oo ah hooyada marxuumad Faa'iso oo kol hore ay kala tageen aabaheed ayaa keenan uga warantay sida ay wax u dhaceen iyadoo ku baaqday in kiiska gabadheeda si cadaalada loo qaado. Anaga degmada kaaraana gashayane dilka maalintii oo sabtiga gabadha aadmiiskeeda la duugay sabtiga daran toddobaadkii hore sabtiga ka horna gabad saddex maalinaa guru ugu tirmaysa qabar idiina ma la siinaynin aan gacmahanana isku duko qof duug oo xusuub loo xiray camal gacmahan oo ilugahaas jaabo ugu dhejiyay sabtiga dara ugu xirsan gala falkaasi ayaa ka dambeeyey. Sidaa ku dambeeyey aabahay eedadaa ku dambeysay dilka gabadh aabaha halaha Abuukar Ibraahim Salaam gabarta eedadaa ku dambeysay falka eedada macnaha iyada ma dhalay moogtado eedadaa ku dambeysay falka gabar saasina loo galo gabarta saddexdaas maalin guruu ku xidhantay eedada biyahata waa sii weysay eedada maanaa kala soxnaanayda wanay afar jir markoo dhacday maqlay waada jir wax xaamil ahaa inu afar jir oo waxdoo shukuwad ilmaha iga soo halaabeen ilmaha iga dhex dhintay laigu soo xaaqay isbitaalaa jirjidiir aa laigu shubar qaad yaraa ku soo maray jirmashadeeda aabaha waa jooga lalahaa si aan ku maqlay guriya ku xuban yahay lalahay qolkii gabarta ku dilaya ku jira alle war gabarta axsan laabaa ku dila qolle mugdi dhex geliyaa lagu dhahay gabarta gabarta markoo iyada sakaraadida tahay igaar oo walaalkee guul jooga waxaa dhahay seediya kaale gabarta siyaadiina kusoo jirta gabarta kaala arag gabarta markoo guru lagu soo bixi gabarta sakaraada waay gacmaha dhiigga qobanaya afkana ka jeexanta afka maraa ugu xiray marada afka gashay waxaa la iska qabsi gabarta jaldaad eetada leedahay qaadatay alle guri ayeeyadeeda tagti see guri ayeeyada ku tagay gabartaada gabartaada warbu maqlaysid halla xir a ku heshiiye waxaa bilihii dambe soo badanaya dhacdooyinka wata argagaxa ee ka dhacaya gudaha waddanka aabe ubadkiisa ay dileen ama isaga wax dilo gabar la kufsaday kadibna la dilo taasoo toddobaadyadii dambe si joogta uga dhacaya gobolada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha ammaanka ee buuraha kabu qaabilsan waxa ay sheegeen in kiiskan ay gacanta ku hayaan dhowaanna aabaha falkaasi ku kacay maxkamada ay soo taagi doonaan.